What is the matter? Waa maxay arintu? What is the matter? Waa maxay arintu? Tell me what to do. Ii sheeg waxaan sameeyo. Tell me what to do. Ii sheeg waxaan sameeyo. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? What does Nora have? Nora maxay haysaa? What does Nora have? Nora maxay haysaa? What is over there? Maxaa halkaas saaran? What is over there? Maxaa halkaas saaran? This is what I need. Waa waxaan u baahanahay. This is what I need. Waa waxaan u baahanahay. This is what I want. Waa waxaan rabo. This is what I want. Waa waxaan rabo. What am I to do now? Maxaan sameeyaa hadda? What am I to do now? Maxaan sameeyaa hadda? What are they doing? Maxay sameynayaan? What are they doing? Maxay sameynayaan? What do you suggest? Maxaad soo jeedinaysaa? What do you suggest? Maxaad soo jeedinaysaa? What do you think? Maxay kula tahay? What do you think? Maxay kula tahay? What does this mean? Maxaa tan laga wadaa? What does this mean? Maxaa tan laga wadaa? What is on the desk? Maxaa miiska saaran?